سؤال بقى دوي دي سمو دانا قدوم ايه سيد اجن وعن كافير سايب عنك عاجت شوان اهدام ايه بضم بقى اللي ايسو تشيني ما هل اهدام حفيز كأهلا انتو حو ايسو تشيني عن ايقو كفسي بانك لك حفيز كحير لالنتو حو ايسو تشيني كفسي وحو ايسو تشيني دل وحو ايسو تشيني افضوب وحو ايسو تشيني خلخل قلين امني سيدا ما عين حرين رمضان عبد السحر اوكي أنا هو كفسي بانك لما دانا قدامي شرحات كفسي بانك لما دانا قدامي وعند الخلاقة شيء وعند الخلاقة شيء واحد دلو عن قلعين مجرته واقوم أقول لي كفسي بانك شيء يا كفسة تي عايشة عايشة كفسة خلاص نو شرحات نقصي سؤالي يودي كفسي هو نوعوها يا محاك شدام بقول لي سبب وهاي محاك سبي وحاك سينا جيستيد أنا وحويان كفسي قاسي وح إجدا دعي يقوقن عي إن عنقلو جوب شوقنا كهذا عبد الشكور محمد دي عبد الشكور محمد دي صباح صباح ودعي قولي سونا كدا لا بس على صباح لا لا بس عيب عايشة مصاف دكتور عايشة إسقى أفضوبي إسقى جوري سجية أنا هو ويساوع كلي. جوري كان هو أفضوبي أنا. عبد الشكور محمد دي. آه. آه. جوري يا دكان. واحد دكان إسقى يهويدس. هذا مرة دكان. ماي. سيكو وقتي إنه عبد الشكور ساوع أفضوبي عايشة. هو وضع ما. ده أنا لوبي. أنا إسقى إيه يا ري يروح كوبا هنا يدرس نوع هاي نسكي صور كده. سؤال جواب كده. أنا أقول لك حويان حربا إنا محكمة تشد أي فانج عبد الشكور السجع إيه يا ري قولي سان الأوتي طب هذا حنوتي سو قل في سيرت بنان كاكو استعيش أنا حير حيران مدد ضاد دار أكيد يا عبد سفر بدن وعند ريمي ويقول أنا إيه وحفظت أو دمانة إليه حويان شيدان بعنا إيه كسبي أنا وكوف سوين سمي قابتي في الدنيا كانوا كتير عايشة أو نار waxyaabaha ugu qanciya waxa kamida in uu sii deyn doono markay hawshu dhamaato wixii inta ka dambeeyana wixii aan mudano isee wax noqdaan la arki doono muddo saacado ay kadib goor gabalkii uu dhacay wuxuu ii sheegay in ay ka fursan weeydo maadaama uu aniga iga daaweeyay in badan in ay ka fursan weeydo inuu sharaftiisa ilaaliyo in aan ka dhalinyaraysanay hadii bari waxa dhacaan in anigu aan ka soo kaban gar xagga da'da ama waxa weeyaan xagga sharafta isagu wuxuu yiri waan ka daaweynahay hadii arintaas ay soo bixi lahayd dibka ugu weyn ee sharaf darada ugu weyn aanu ugu dhici lahaa arintu soo baxay sanad kufsiga gabadha dabadeed go'aanka weyn oo aan qaatay baa wuxuu yahay markii aad iga tagtay buu yiri inaan dilaa caayisho aanu kaligeeyo gurigiisan uga tagay madan ugu doomiyey aniga iyo isaga iyo waxaan ahay nin eedaysana oo aan hadda goobta fadhin ninka magaciisa noosha aadan maxamuud abdulle bas xaraan ka qabto aadan maxamuud abdulle wadamada ninka si aad ii hadlayo ka qabto kabiirsa abdulle aadan maxamuud abdulle aadan maxamuud abdulle aadan maxamuud abdulle yes dan yar ah raas ahaan iyo qabiil ahaan baan wadaagnaa dadkan waan isugu badinaa dugsiga sare aan wada qaadanay waxbarashada dalka ayuu nidigeen hadan maxamed abdi yes waan rahay dalka ayuu okay hawiyan abd shukur waa yaqaan saddex dii naas labadii naas iyo abd shukur saddex dii naas waxay cidda dambiga gashay mudan gudoomiye حويان آدم ده آدم أنا جهل سنة كوي نهاية أما الله بس أنا إحنا عاصا
markii aan qiyaaso markii aan qiyaaso da'diisa ma garad walaalkay meesha waxa keenay baa waxay tahay inaan isku DNA noqonay inaan isku hidaraac noqono taasna waxaan ku mari karaa taasna waxaan ku mari karaa waxa weeyaan shariicada iyo kitaabka anoo ku dhaaranay xaqiiqada aniga iyo aadan kufsigaan ka qayb qaadanay waan maya isku mar baan ka baxnay guriga aniga aadan isku xilli baan ka baxnay markii aan kufsiga geysanay cabdishakuur wuxuu nagula taliyey waxaana inay kufsi keliya noqon doonaan waxa weeyaan xaaladdu markay kala degtana u gabadh isii diin doonaan sidaasaan go'aan ku gaarnay waan ka tagnay anigu magaaladan aaday aadan magaaladan isku sii raacnay waa kala tagnay hal mar in badan buu nooga sii horreeyey gurigiisay taala gabadh kufsi ama dembi weligay laamaha amniga imaysan qaban saldhigna kuma beryin magacayguna oobi ma gelin cabdishakuur laba guriyo iska soo horjeedaan degannahay dariiq un baa noo dhexeeya qiyaastii ku qiyaasan 12 meter 12 talaabo waxa weeyaan waxaan kaloo caddaynayaa walaalkay inuu dembigaa berri ka yahay anoon laigu khasbin anoon wax kale la ii sheegin midna xaqiiqadan sheegaya si fiican daris baa ahayn si fiican may subaxaas markii aan weydiiyey cabdishakuur oo aan u sababeeyey aan ku iri sababta nagu kalifi karta waa maxaa adoo gurigaaga noogu yeeray aniyo aadanba inaan falkan kula galna maxay tahay waa mid aniga maskaxdeeda iyo go'aankayga ka yimid buu yidhi anaa gabadha rabay anaa gabadha waqti dheer daba socday idinkuna waxa weeyaan maadaama goobtii faldembiyeedku uu ka dhacay aad ila joogtaan waxaad ku khasbanaan doontaan waxa weeyaan inaad falkan ila gashaan haddii aydaan ila gelin gabadhu iyadoo nabad qabtaan sii deyn doonaa waxa weeyaan wejiyadiinnana way aragta wayna idin sheegi doontaa cid idinka aamini doontana ma jirto inaad falkaas waxa weeye aydaan geysan may gabar walaashiisa oo umushay bay inta badan ku mashquulsanaan jirta cabdishakuur hooyadiisu ii sheegay qolkuna irid banaan buu ahaa caruur yar yar unbaa joogtay isagii hooyadiis iyo wiil walaalkiisu xanuunsan oo qolku xidhan oo waalan maana habeennimadii isagoo gurigiisa ku hor qayilayaan soo maray anoo magaalada ka imi waxaan ku iri ilaa hadeertaan wax dhawaqo isoo gaaray ma jirto gabadhii maxaad u sii deen weyday aawe anoo sharaftayda iyo da'da aan idinka weynahay tix raacaya waxaan go'aan ku gaaray buu yidhi inaan gabadha dilo dil kadibna waxaan u raaciyey inaan magaalada meel ka baxsan meydkeedii geeyey intaa markuu ii sheegay anigu gurigaygan iska galay go'aanna waxaan ku gaaray wax walboo soo baxa xaqiiqadu inaysan isqarin doonin sida maanta wa xaqiiqada ay u soo baxday kadib salaadda subax waxaan ku waabidiriistay waxaa la yidhi xaqa haddii afka la qabto feeruhu ka dilacaa cabdishakuur cabdishakuur wuxuu ii sheegay gabadha meydkeeda inuu bannaanka geeyey anna salaadii subax aan u tukanaya qaylo dariskan ku waabariistay iyo gabadha meydkeedu yaalla meel isaga gurigiisa aan saa uga fogeyn anigu may laakiin dadkii la qaaday baan wax ka raacay may dadkii isbitaalka gabadha meydkeeda geeyey baan ka wadaa subaxnimadii markii la toosay